muuqaalkeena maanta wuxuu bilaabanayaa family aad u faraxsan. Familkan ay waxay ka kooban yihiin 3 qofood. Aabaha familkan waxaa la lahaa Wood, gabarta familkan waxaa la lahaa Raasha, hooyada familkan waxaa la lahaa Lana. Aad ayay u faraxsan yihiin waxayna ku ciyaarayaan sariirta korkeeda. Lana subax kasta waxay samaysaa exercise ama caalamiid. Subax kastana way orataa. Markay tagto webiga agtiisa way nasataa sida caadada ah. Waxayna su'aalsanaysaa xisadeeda. Lana waa macluumaad dhigto iskuul dugsi sare ah. Macluumaaddu waxay soo gelaysaa kalaaskeeda. Waxayna leedahay imtixaan. Waxayna ardayda ka qaadaysaa imtixaan. Waxay qaybinaysaa warqadihii. Macluumaaddu waxay iska fadhiisanaysaa kursi hor yaala ardayda. Waxayna ka ilaalinaysaa ardayda halkaas. Laakiin wiil la dhaho Bandi waxba kama shaqeynayo. Wuxuuna ku dhedheelayaa qalinkiisa. Wuxuuna macluumaaddu u fiirinayay si aan caadi ahayn. Macluumaaddu markay imtixaan qaado waxay su'aalsanaysaa gabarteeda yar Raasha. Raasha ayaa waxay dhigataa iskuul carruurta yarka loogu talagalay. Waxayna ka soo qaadaysaa Raasha iskuul. Raasha waxay soo raacaysaa gaariga. Lanana waxay soo fuulaysaa gaarigeeda. Gaariga inteena kaxayna kor waxay arkaysaa Bandi oo wato eegiisa oo maraya wadada. Maalintii ku xigtay Lana waxay bixinaysaa xisad. Waxayna projectiga u saarnaa cashir. Laakiin laba gabdhood oo galaaska dhigato waa kuwa ku mashquulsanay moobilkooda. Waxayna isticmaalayeen taleefankooda ayagoo qosqoslayo oo daawanayo waxyaabo. Macluumaaddu waxay ku dhihi doontaa taleefanka dhiga, laakiin ayaga maahan kuwa maqlaayaan. Macluumaadii Lana waxay ka codsan doontaa inay taleefanka ay u keento ee siisa iyada. Waxayna u sheegaysaa markay xisada dhamaato inay taleefanka u celi doonto. Gabartii taleefanka leedahay macluumaadda ay taleefanka u keenaysaa, laakiin markay fadhiisato waa mid caytimaysay. Macluumaadda ay si xun u caynaysaa ardayda oo dhan ay ku qodlayso. Ugu dambeyntii waxay ka baxaysaa gabartii fasalka iyadoona qof bax dhihin. Macluumaaddu waxay joogtaa gurigeeda waxayna samaysanaysay shaah, laakiin isla markii daaqadda waxay ka arkaysaa wiilkii Bandi ahaa iyo macluumaad dhigto iskuulka oo wadada isku haysto. Bandi ayaa ah wiil ciyaar suuq ah. Macluumaadii ayuu boorsada ka daadinaa waxyaabo ugu jireen. Kabacdina wuxuu ku tuurayaa baaskiilkii wadatay. Lana cafeteria waxay ku kulmaysaa macluumaadii oo qashqashaadayay wiilkii loo yaqaan Bandi. Macluumaadii waxay u sheegaysaa wiilkaasi inuu yahay wiil akhlaaq xun. Waxayna u sheegaysaa inuu macluumiintaasi qashqashaado. Xitaa waxay u sheegaysaa ardayda badankood inuu ku haysto xoog. Lana ayaa waxay u sheegaysaa macluumaadii kale inay email ka saarayso. Waxayna u sheegaysaa in dadka la canaanan laakiin lagu sheego tartiib wax. Laakiin macluumaadii ayaa waxay u sheegaysaa in ardaygan arday lagu wareero uu yahay oo ku wareerin macluumiinta warna ka maqli waaye macluumiinta. Maalintii ku xigtay macluumaaddu waxay imaanaysaa iskuulkeeda. Waxayna raadinaysaa wiilkii loo yaqaan Bandi. Wiilkan Bandi ayaa waxay leedahay soo bax. Waxayna soo gashanaysaa qol eber ah. Wiilkii waxay u sheegaysaa iskuulkan sharciyada u yaalo inayna jiro. Waxayna ku leedahay waa inaan noqotaa arday fiican. Asiga ma ahayn mid u jawaabo, wuxuuna iska ahay mid asiga iska mashquulsan oo iska fikirayo. Macluumaadii ayaa soo ag fadhiisanayso waxayna soo qaadanaysaa kursi. Macluumaadii Lana ayaa ardaygan waxay ula hadlayso si macallinimo ku jirto. Macluumaadii ayaa waxay ku dhihi doonto ardaygan haddii jirto waxyaabo abuse ama akhlaaq xumo lagu sameeyo xaafadda waa ii sheegi kartaa. Waxayna ku leedahay macluumaaddan waa inaa wax barataa oo ardayda faca camal aan naqataa. Macluumaadii waxay cugsanaysaa jilibkiisa, laakiin Lana ayaa u fiirinayo si aan caadi ahayn. Macluumaadii isan xumaan ah. Hadda ka bacdina wax baan baran doonaa. Macluumaadii ayaa waxay ku dhihi doonto aniga dan kale kuuma caawinayay. Waxaan rabaa inaan naqatid wiil fiican oo horumar fiican nolosha ka gaaro. Macluumaadii ayaa waxay ku dhihi doonto haddaad aragti wax ku dhibo ama wax kale oo si kale kaa sameeyo waa isoo wici kartaa. Waxayna ku leedahay hadda ka bacdi hadday jiraan wax qalad kaa galo isoo sheeg. Sida caadadaheeda macluumaaddu waxay ordi jirtay subaxdii. Waxayna su'aalsanaysaa orodkeeda subaxdii. Macluumaaddu waxay imaanaysaa si dhaqsi ah xisadeeda subaxdan. Fasalkana waxaa yahay boorso. Waxaana boorsada meesha dhigtay Bandi. Waxaa boorsada ku jira wax mara ah. Macluumaadii boorsadii iyo maradii way isgelinaysaa waxay iska dhigaysaa meel. Waxayna su'aalsanaysaa suulida. Macluumaadda markay suulida soo gasho waxay cabaysaa biyo. Markay biyaha soo cabto gadaasheed waxaa taagnaa Bandi. Bandi ayaa macluumaadda aad ugu soo dhawaanayo. Wuxuuna ku leeyahay adig soo ima dhihin waan ku caawinayaa hadda ka bacdi. Macluumaadii way hadli weynaysaa, laakiin Bandi ayaa wuxuu ugu soo dhawaanayo si caadi ah. Wuxuuna ka dhunkanayaa qoorta. Macluumaadii ayaa xanaaqi doonta. Waxayna ku dhihi doontaa waxaa tahay qof ciyaar suuq ah ana ii soo dhawaan mar dambe. Waxayna ku dhihi doontaa caawintaa ku caawinaya maahan caawinta noocaan ah. Macluumaadii oo xanaaqsan ayaa waxay ku dhihi doonto waxaa u malaysay markaan ku caawinayay oo ku dhahayay waan ku caawinayaa inaan ku jeclahay. Waxay ku leedahay arday aniga keeya jecel uma qaadi waxaana tahay qof akhlaaq xun. Iyadoo xanaaqsan ayaa waxay iskaga baxaysaa macluumaadda musqusha. Maalintii ku xigtay macluumaadda oo soo socota ayuu soo raacaya Lana. Wuxuuna ku leeyahay macluumaadii waxaan jeclaaday inaan aniga kula kulmo adiga. Ma kulmi karnaa markay dhamaato xiisada. Macluumaadda ayaa ku dhihi doonto maya waa qaldan tahay aniga ma ihi qof kuu qalmo ee ammaan isii. Macluumaadii ayaa waxay qaban doonto Bandi. Waxayna u sheegi doontaa inuu yahay qof qaldan. Waxayna u sheegi doontaa inuu soo gargaraacay asiga adres qaldan. Waxayna ku dhihi doontaa waxaana aniga macluumaadaada mana ihi qof kugu facay. Haddaad iga leexawaysinay waxaan kugu dacweyn doonaa maamulka iskuulka. Wayna ka tegi doontaa. Lana way soo baxaysaa. Waxayna u imaanaysaa gaarigeeda oo ku jiray baakin. Laakiin gaariga ayaa waxay ka muuqatay garaafooyin badan. Baabuurka hadkiisana wuxuu ahaa mid jaban. Gaarigeeda ayaa iska soo fuulaysaa. Waxayna iskoolka doonaysaa gabarteeda. Lana markay xaafadda timaado ninkeeda Wood ayaa wuxuu weydiin doono gaariga waxa ugu dhacay. Laakiin Lana ayaa waxay dhihi doonto ma aqaanin gaariga wax sidaan kaga galay. Laakiin ninkeeda ayaa qanci weynayo. Waxayna ku qancinaysaa inuu gaari kale oo ka jibiyey haadka garaafadana soo gaarsiiyey. Macluumaadda si caadigeeda waxay soo gelaysaa xisadeeda. Waxayna bixinaysay cashirkeeda. Markii cashirka dhammayso macluumaaddu waxay dhihi doontaa yaa
su'aal qabo laakiin bandi ayaa farta ka doono wuxuuna leeyahay aniga qabo su'aal macluumaadii ayaa wuxuu weydiin doonaa su'aal qaab daran su'aal shaxaarinimo ah macluumaadii ayaa xanaaqi doonto waxayna ku dhihi doontaa bandi waa qaldantaa adiga laakiin ardaydan ayaa ku qoslayso macluumaadda waxay soo qaadan doontaa bandi boorsadiisa waxayna ku tuuri doontaa banaanka macluumaadii ayaa waxay dhihi doonto iskuulka anigaa ka tegaya mase adigaa ka tegaysid laakiin hal mar macluumaadii waxay arki doontaa waxa lagu soo tuuray waxaana kusoo tuuray fasalka af ku jirto laakiin iyada ma ogo macluumaadii waxay iskaga bixi doontaa fasalka ayaa wuxuu samayn doona waxyaabo akhlaaq xun markay macluumaadda sii bixaysay macluumaadda waxay imaan doontaa gurigeeda waxayna waqti ku qaadan doontaa gurigeeda waxaana joogtay gabarteeda raasha macluumaadda taleefankeeda leleenka ayaa wuxuu usoo dhacay saa'id waxaana loogu baahnaa iskuulka macluumaadda waxay ku noqon doontaa iskuulka markay iskuulka tagto waxay arki doontaa fasalkii oo ku jiro bandi macluumaadda ayaa waxay hore u dhacweysay bandi laakiin bandi ma aha mid iskoolka laga buriyo asiga macluumaadda waxay tegi doontaa qaybta dacwada ayaa waxay joogto macluumaadii hadda ka hore ay is arki jireen oo bandi xumayn jiray laakiin markay tagto waxay u sheegi doontaa laakiin dacwadeeda ma ahan mid sidii rabtay loogu qabto waxayna iska boojeenaysaa macluumaadda kale macluumaadii lalaana waxay iskaaga soo tegi doontaa iskuulka dhan macluumaadiisu waxay ku xigtay waxay sameynaysay quraac laakiin ninkeeda ayaa wuxuu weydiinayo inay maanta leedahay xiso iyo in kale laakiin waxay u sheegi doontaa inay galaas badan soo dhigtay ee maanta iskuulka soo siiyey fasax waxayna ku dhihi doontaa waxaan ku jiraa nasasho macluumaadda subaxdaas waxay u qaadaysaa gabartii iskuulka markay iskuulka soo noqoto macluumaadda waxay gaariga baagimi doontaa meel webi ah halkaas oo iskaa cuni doonto tufaax macluumaadda waxay soo aasi doontaa matxafka waxaa yaalo waxyaabo qadiimi ah oo taariikh ah macluumaadda iyadoo matxafka daawanayso ayaa waxay ku arki doontaa matxafka bandi macluumaadda markay ku aragto bandi matxafka way iskaaga soo tegi doontaa laakiin waxaa ka daba socday bandi ayaa daba socday macluumaadda waxay su-aasi doontaa wiishka loo raaco dhulka hoose sida u baxdo laakiin waxaa kasoo daba fuulaayo bandi wuxuu u sheegi doonaa macluumaadda inuu u xiisa asiga ay kusoo noqoto iskuulka macluumaddii wejigeeda waxaa laga dareemaya cabsi aad u fara badan waxayna ka cabsoonaysay bandi markuu wiishkii dhaqaaqo bandi macluumaadda wuxuu ku samayn doonaa waxyaabo akhlaaq xun macluumaddani raali kama ahayn waxyaabahaas macluumaddii habeenkii oo dhan way hurduweynaysaa subaxdii ayay su-aalsan doontaa macluumaadda caalamiitadeeda markii caalamiitada soo dhamaysto sida caadadeedu macluumaadda waxay su-aalsan doontaa maanta iskuulkeeda macluumaddii ayaa waxay soo ilmaamayso warqadihii imtixaanka ee ardayda ka qaaday waxayna dib u noqonaysaa xaafadeeda waxayna raadinaysaa warqadihii macluumaadda waxay joogtay qolka nasashada ee macallimiinta daaqadda waxay ka arkaysaa bandi oo askar wado wayna shakinaysaa macluumaadda waxay imaanaysaa xisada waxay ka weynaysaa bandi ma joogin xiisada maalintii ku xigtay macluumaadda waxay usoo iibinaysay buugaag gabarteeda aad ku yar waxayna halkaas ugu iibinayay sidoo kale farshaxano macluumaadda waxay weynaysaa waxay iska bacdiha gabartii markay weydo gabarteeda macluumaadda waxay u tegi doontaa qaybta kaamirada CCTV fadhido waxayna weydiin doontaa kaamirada inay ugu soo celiso kaamirada ay waxay ku arki doontaa macluumaadda bandi laakiin way isku nixi doontaa waxay isdhihi doontaa waxa ka afduubtay bandi isla markii macluumaadda waxay wici doontaa ninkeeda waxaa taleefanka qaban doona ninkeeda wuxuuna u sheegi doonaa inay guriga joogto waxaana guriga geeyey bandi macluumaddii habeenkii oo dhan ma jiifanayso waxayna nacday bandi wuxuuna u keenay nafta waxayna ku fikiraysaa macluumaadda bandi soo faraha uu qaadi lahay macluumaddii waxay maqli doontaa dhawaqaas ayay soo dabakici doontaa macluumaadda waxayna arki doontaa markay usoo dhawaato albaabka dhawaqdii oo joogsatay macluumaddii waxay ka bixi doontaa albaabka gurigeeda laakiin banaanka ayaa waxaa ku sugaya bandi ayaa macluumaadda wuxuu qaban doono banaanka mar kale subaxdii ayaa waxaa ka shakinayo macluumaadda ninkeeda wuxuuna ku leeyahay xali maxaa ugu baxday banaanka laakiin iyada ayaa iska boojeenayso waxayna kala qarinaysay macluumaadda ninkeeda iyo bandi subaxdii ku xigtay macluumaadda waxay soo qaadan doontaa gaarigeeda waxayna ku baadigooyi doontaa bandi macluumaadda waxay sugaysay bandi intuu kasoo wadanayo mootadiisa waxayna taagneeday gurigiisa hortiisa macluumaddii bandi markuu soo wato mootada way soo dabakixi doontaa macluumaddii bandi si usoo daba socotay markay la simato gaariga ayay ku jari doontaa waxayna ku dhufa doontaa gaariga macluumaddii bandi halkaas ayay kusoo dishay waxayna usoo noqonaysaa xaafadda iyadoo yaaban waxay samaysay macluumaadda bandi inuu dhintay in kale ma taqaano weli laakiin waxay kusoo hubsatay dhaawac aad u weyn filimkeena maanta wuxuu ku dhammaanayaa meeshaas haddaad jeceshahay inaan soo badino filimada noocan camal ah oo qisooyinka dhabtahay janaalka subscribe saar muuqaalkana like saar aad iyo aad ayay umahadsan tahay intaan ku kulmayna filim noocan camal waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu